وحقاق هلكن أن تاجناها وقيب كمدة جريكة كوبان إلا يأفر جري كواس أو قبصدي دبكة باللود كورنتو سيدا ينوش عن دتك حافظا دجن حافظا ودقم ده هذا قبل كبنادر جرهان مال أن كفوجين بيرت لجو إبيقاتك دبكنا يلا شجعي مركو هري إنه كبل لود جري هسي يا كاتي إن هلكن يسوع جران جديد كدمسك تاسو كنتي إن إلا يأفر جري وسي جارو دبكن qaar kamid ah dadka xaafada degan oo la hadlay shabakada warbaahinta Shabeelle TV ayaa waxa ay u sheegeen in qasaaro hantiyadeed uu ka dhashay dabkan balse aysan jirin wax qasaaro nafeed ah oo uu dabkan geystay dadkan dariska xaafadan degan magacayga leeyahay Sheekh Maxamed Ali Ira xaafadan deganahay dabkan gurigaas uu ka kacay aad u jeedo gurigaan uu qabadsiyay gurigaan uu qabadsiyay gurigaas guri ku sii xigu qabadsiyay ma garad meesha waxa ku baabaday afar guri iyo hantidii taalay dadkaana guri aan degan waa dad masaakiina nolosha lala diraya bariiskii see lagu heli karaa gurina ma dhisan karaan ilaah kuma darnaaday islamaantana qof xawooda oo haddana durba wixii ka halaabay samaysan karaa kuma jiro haddii yaa wax u qaban kara waayey oo wax su'aala yaa wax u qaban kara marka laga tago hantida maya maya alxamdulillah shukr rabbil alamin cidna ugama dhaawacmin cidna ugama dhiman guryahan waxay ka koobnaa kani wuxuu ka koobnaa afar qol kani wuxuu ka koobnaa malaha 12 qol ma garatay 12 qol wuu ka badnaa malaha 20 iyo dhowr qol ka koobnaa kani wuxuu ka koobnaa 4 qol iyo 5 qol wax saas unaaday jikadoodii alaabtoodii wuxuu ka ka xagee wuxuu ka koobnaa 4 qol iyo jikadoodii alaabadoodii gurmadka guryaha markay bas beeleen uu imaado oo qiiqii jingadii dhulka la dhigay oo qiiqii meel u soo mara male bajaaja xirtay baabuur xirtay waxba xiray baa lalahaa waxaas u dhacay anigoo beerta gudaha ku jirna waxaa soo aranay qiiq baxayo qiiq baxay markaa waxaa soo aranay guriga geeska markaa dabka qabsaday inaan ku gubino aan rabno aan galno waxaan ku soo bixin alaabi markaa ku soo bixin dabkii kalena uu soo qabsaday guriga labaad markuu qabsaday kii saddexaad uu sii qabsadayna kii afaraa uu sii qabsaday waxaan ka gaarnaa waayna jingadii iyo wixii meeshan ku burburay kabacdan dabdamiskii mar la baabeeyo u maadan oo wixii oo bir loo bixiyay la waayo oo lagu gubtay soo galaan intaas waa qaybtan iga dambaysa waxay ka koobnayd ilaa iyo 4 guri oo gurigiiba dhowr qol uu ka koobnaa laakiin waxaa dhulka dhigay dab ka bilowday koronto sida dadku ay inoo sheegeen waxaa jira khasaaro hantiyadeed oo aad u baahsan oo qoysaskan soo gaaray qaarkood waxay sheegeen inay yihiin dan yar aanan heli karin caawa meel ay ku hoydaan alaabtooda qaarkood waxay taallaa bannaanka waxaana ay sugayaan gurmad inay helaan cabdinaasir socdaal raadiyaha iyo telefishinka Shabeelle magaalada Muqdisho bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service ku maamulo xisaabtaada sida kugu habboon